qodobka 212 xeerka ciqaabta iyo in qof muwaadin ahi lacag ka qaato shisheeye qodobka 189 labada eedoodba waxa ay la xiriiraan Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kula wanaagsan markii soo dhawaad markii YouTube channel-kan gaas soo dhawaad markii kursi channel-ka soo martaan dadka waxaan la subscribe like share kumtubad kuma hasin dikmada shinu super tankina aad iyo aad baad ugu mahadsan karaam gurkina aad tahay Soomaali dhamaan tii markii soo dhawaad YouTube tan waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo soo kala ciid mubaarak ilaahay ciidada khayr iyo barakaan ugu gaarsiiyo insha Allah Abdullahi kariim ilaahay ugu ku wada joogan ilaahay oo kulmi Allah inaga dhigo insha Allah Abdullahi kariim waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak Ramadaan tii soo socona waqti badan soo gelinay Ilaahay amaashadii khayrkeeda hayna siiyo dabcan insha Allah Abdullahi kariim waxa rajaynaya muqaalka inuu kusoo beegmi doono waqti xilli ciid ama hawada soo geli doono aan duubayo ma hubo gortan soo gelin doono balse laakiin xilligaas insha Allah Abdullahi kariim ku qiyaasaya markii intaas laga yimaado waxaan caawaj jalaysina ka hadlo warbixin laga diyaariyay laba fanaan magaalada Hargeysa ku xiran Ronti oo saddex fanaan ugu markii hore la xiray balse laakiin imka laba fanaan xirayeen oo hablaa Ronti oo naad iyo Ronti ugu xumaaday xarigooda iyo inay dumar ahaan ay yihiin dumar yihiin oo iska soo daayay Ronti ay qurux badan tahay si kastaba ha ahaato warbixin buu ka diyaariyay wariyaha caanka ah wariyaha Soomaaliyeed ee Khalid Fudhaadi oo soo geliyay bartiis YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook-ga page-kiisa ee bal muqaalkaasi yar soo daawaday yar buu ka soo qaaday oo kana soo daawada xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland ayaa si adag u cambaareysay xariga fanaaniin Muqdisho ka soo heesay kuwaasi oo haatan ku xiran magaalada Hargeysa xarunta ayaa sheegtay in aad uga xun tahay dulqaad yarida dawladda iyo xannibaadaha ay ku soo rogayso fanaaniinta qoraal maanta ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland ayaa lagu yiri xarunta xuquuqul insaanku waxa ay si adag u cambaareynaysaa xariga iyo dacwada ku oogista laba fanaan oo ku xiran magaalada Hargeysa dawladda Soomaaliland waxa ay xidhay Xamde Yuusuf Ibraahim iyo Barwaaqo Maxamed Haashi bishii Abriil kadib markii ay ka soo noqdeen Muqdisho oo ay ka soo dhigeen bandhig faneed dawladdu waxa ay ku soo oogtay dacwad ciqaab ah iyadoo oo ku eedaysay falal dalka ka dhan ah oo muwaadin dalka dibaddiisa ka sameeyo qodobka 212 xeerka ciqaabta iyo in qof muwaadin ahi lacag ka qaato shisheeye qodobka 189 labada eedoodba waxa ay la xiriiraan bandhig faneed ay ku dhigeen magaalada Muqdisho maaha markii ugu horreysay ay Soomaaliland u xidho fanaaniin in ay tageen Soomaaliya sidoo kale waxaa xidhan Cabdiwahaab Cismaan Cumar oo ah dhaqdhaqaaqa degan Boorama waxaa loo xiray dhaliil uu soo dhigay Facebook wax eed ah laguma soo oogin xaruntu waxay aad uga xun tahay dulqaad yarida dawladda iyo xannibaadaha ay ku soo rogtay fanaaniin bandhig faneed ka dhigta gobolka Geeska Afrika oo dad badan oo dega ay yihiin Soomaali eedaha lagu soo oogay waa ciqaabis aan sharci ku fadhiyin ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Soomaaliland xarunta xuquuqul insaanku waxa ay walaac weyn ka qabtaa ciqaabta la saarayo fanaaniinta waxaan ugu baaqaynaa dawladda in ay ka noqoto eedaha ay ku soo rogtay fanaaniinta oo ay xurriyadooda u soo celiso labada fanaan iyo Cabdiwahaab ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Soomaaliland oo ay ku saxeexneyd gudoomiyaha xaruntaasi Yasmin Cumar Haaji Maxamed aragtay ma filayaa muqaalka uu Khalid Fudhaadi ka diyaariyay hay'adda xuquuqalaysaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka dooday ama ka hadashay xariga labada fanaan ee Xamde Qaar iyo Barwaaqlanjo oo bishii u dambeysay ku qiyaas karaan kumbuyuutar bil gaarisa ku xidhan magaalada Hargeysa haddana dib u jaleecna waxa hore loo xiray fanaanka Saale Carab oo imka la soo daayay dhawaan la soo daayay muddo gaarisa 2 toddobaad ka hor ama 7 toddobaad barka hor laga soo daayay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa si kastaba ha ahaato xariga fanaanta lagu xiray dabcan waan ka warhaynaa oo waxay tahay waan ognahay ruantii iyadoo wax lagu xiray arraanta ku tilmaami karay si lagu soo eedeeyay dastuurka iyo sharciga yala Soomaaliland inuu yahay mid qalada sifa sharciga waafaqsanna aanay ahayn ay mareen ruantii waxaan ku tilmaami karo inay sharciga jabiyeen si kastaba ha ahaato bilaadku ku qaldami karaa ruantii waxaan ka codsanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale madaxda kala duwan ee Soomaaliland inaanu si sharaf iyo karaam iyo ciise lagu codsanayo ruantii waan jecelahay inay iska caafiyaan ruantii hablo weeye ruantii waa dumar dumarka jeelka muunaagsan ruantii xagga ragga ayaa ka qurux badan markaas waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee Soomaaliland inay iska caafiyaan oo la iska caafiyo ruantii fanaaniinta kale waxaan u malaynayaa in intaas ugu filan tahay wax ku qaadasho waano iyo wax kardintaba
هرت ضد بدن بس أنا قرر دونا ما حد واحد يدرون أنت الدفاع ويدي أوضار ويسود هذا حينا شمالا يعني سيدير درهم واحد يساوي تان واحد لين واحد تساوي صدرا إن مدحضة مرة بين إني نجح قاعدنا حقهم بين أقول يعني مرة والبو مدحذيني ومدحونه إني ومدحنك عين كني واتتلياشي إني وسيرديني رانتي نجح بطارنا ماشي كاني حتى إن هالشعبك إن مدحونا شمالا واحد خادر كن تلك حياة أم أطرية رانتي وحن كم مدحتك وعدي حتى نعدك جنين رانتي وأنا ما أنت عارين مصابحين تسمعها وايو قريب يعني وين فوتك وكم ده وكصابحي فوتك سبر بنكرها مركين تاسو ده نحن وردين يعني وعديني إنه قادم يكارك ناشنال كسمال لانتا إنه قادم يكارك دوان جدنتا كدمنا أنا عديني وحاولين مدحون السيف يعني ما عمره إنه كقصون هذا أنا مي هو مدح دي دولة كسوي شهر شيء ده رانتي مدح دي دولة أنا أضمن شعره وضل كي جدات كي رانتي أنا كنا مدحين ما شاء الله إن أنا كم مدحين شعب كسمال لان يسوي كلا مودين كسمال لانتا بقى إن أنا كم مدحين سك الصباح عطوا مدحونا مركز سبق وحن كلنا عطسي وانا عطسي مدحون بشاب ركيسين رمضان سيب حس عيد السوق السوق شاب ركيسين رمضان سيب حس عيد السوق السوق مال ما عفر حد لي السوق كله حن النظر إلى الحين أنا قدر القادر رمضانتي مال ما عفر حد لي رمضان طيع ماشة ونكسين السوق صرنا رمضانتي مدحون حن كعطسنا ناين سكعب في رمضانتي إن حطبة هذا حق لسانك وحي شكتي الجوجل في حرجودة سكست بها عطوا هرتو مركز تد كان ندودي يجو سينو حضير رانتي واتش شقده دي هاي برسالة كانك شقده معها إن المدح الله الله إن كل السودية لوري لوير ميه ما قنا شرعة يعني بين اللي هو كمان فرنين برسالة لكن وحنا قف يعني مهنة تشورنا لسنين ما مور به يعني مو كل شق يستاهل يعني رانتي مركب حمان شعري إن المدح ده اللي تد كيجو رانتي مسؤولين تا إن الجوع صنم مدح ويناس ما لا نسكت سودية والله حفلات وفنانين إن سال عربي سيد لو سوداي لوقع يجن إن لوقع رانتي ومدحونها سمة لو سكع فيه رانت عاد بوقرح بدن طاي والدمر مدحون مرة بحنا جوس علنيا إن تقول لو واحد كسته سمايان يوح كسته أي كيستين دمر نمضى يسدوا كلين هويهين وين رجحين عديت بدو مهسن ترانتي مركزو دنا دعوة شوتن وتكون مهسن تين كم دهشين يكتب بريتان كنا كاس مركزي كورسات كنا كات صمر تناطي تاي وحنورال كعليا مورال كمورالش سيشرف يكرم لك عقاب صنيع إن السبسكرايب شنو كسرته وحياه بدن ونكسن ونقرأكم بدون تهدي لهاي كده إن سيدوك على وحن شاء الله تكون ديدون هذا هاي كده قدرت بدون بكمنتي إيشو قرأي فربضن مقالة قدم بيان صورتي استحدى مقالة قدم بيان صورتي مركب موضوع كجديس الموضوع عفان كنا شاء الله بدها كريم بس كحلا ونكسر شقيسين دونا وحن تكون ديدونا إن المقال كدون فانكا أو بشدة أمي يوتيوبرز كسماري أنا السمعين أو كعصب إن صور هذه وقتية جهد إن كده شاء الله بدها كريم inkastoo ku tilmaami karo maanta youtubers-ka Soomaaliyeed inay wax ka sameeyeen riwaayad challenge prank vlog everything la sameeyo yaani youtube lagu soo bandhigi karo balse laakiin ma dhamaato yaani maskaxdu ma dhamaato marka maskaxdan ka soo shaqeysiin doona hadii Allah ka dhigo wax badan in kooda ka bedeli doona jidulka yaani channel-kan uu ku socdo ama ka fanaahan sidoo kale ana fursada ka faa'iideysanaya waxaan la socodsinay inshaalla bedeli hakiim kaas oo markasta fursad aan ka jiranka muqaalkaas soo dhiga faa'iideysanaya idinkuna inaad naga mid noqotaan nagu dhirigelisan waxaan soo dhigayno naga dhirigelisan wixii aan xun yaani hadana idin wadaagnay naga dhirigelisan sad markasta ugu dhidida markan waxaan soo dhigna aad ugu tan wax ka bedela inaad nagu dhirigelisan tobogiyo muujito yar maanta aan idin wadaagno oo jacaylaysan leedeen qof kasta maynkiisa ama maskaxda ku socda waa bulshada ku xiran iyo audio sigiisa dadkii interest kareeya ruuhanta qof kasta taageer leh waxaan hubaa dad badan taageerona jacayl muqaalkii markasta soo dhacay isagoo mir oolinta wada like saara inay nagu jiraan markaas waxaan lahay guys inta saas u dhano jacayl aad iyo aad mahadsantaan waxaan wallahi bilaah ruuhanta waan jecelahay hadana youtube-ka ma muqaal soo gelin ama aanan ruuhanta aanan waqti idinkeedan siin ruuhanta waan warwarnaa ma cabno koobka shahan meherad ka cabino ruuhanta waxaan ku warwarnaa saacadda nagu socota waxaan ku xisaabtanaa inaan youtube-kii aan bishada furnay inta soo qofna daawanayeen inta soo qofna ugu xinaayeen ee qaarna jacayl soo walaalahooda kale noo jecelo noo daawadaan inagu jiraan wax kasta jiranka soo dhigana nagu jecel yaani ay nagu jecel ee nagu daawada inaan nagu waqti gelinno markaas kale waxa ugu naysa qofka bilaadanka waxa sawa chaaniskiisa inaad ku madadaasho muqaalad halkan soo dhigto inshaalla bilaah kariim aad iyo aad ayaan jecelsanaya aad iyo aad baan mahadsanahay markaa dunida aad ku tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaad leey karaa warkiina haato ummada Soomaaliyeed dhamaantood waxa wax lagu yiwaa ummada Soomaaliyeed magaca Soomaalnimo iyo culture-keena iyo diinteena iyo afkeena ruuhanti markaas waxaan leey guys subscribe to hagina inaad si share gareysan muqaalkaas xabtina la wadaagtan dadka nagu cusub guys إنا يعني إن هرنا ولا سعني سأدو جالسين تيجي نقصي إن شاء الله بالله كريم أدب مثير هذا كريم يعيد مبارك.